بسم الله شركي لسكو يمد يكون واقستي قلعة بنت قل منو وح كسب بهاي ورث حفادات كان ما أنت أي تاريخ نطهاي تضمي يلا بعدين كبش اللي حاد لبدا كون لبعدين عفر شرعي سوي مادين حمنها قلها بدبادين تا دورشة قل مدوك وحيسيب مقلة وقد دودين دباتوين ككجرة قل مدوك سيدا با دباتوين كأي خوارج تكوهايان ديغانة دا قل مدوك تا داقال بيليدية دا كدعا ديغانة دا قل مدوك جا دبو دعا دورشوين دورشة دا وقت جي دي دافتاي واجب كتبت واجب قدش الله أنت هجانك الدولة قبلت كجلمدك وح لجس وصار ورمتيات كان قالوه وحكول عسني هاي إن الكراستا إسكف ديان هاي أدو وقت جودي دستور جها كذا ما ذي سيدا قعد دستور كدولة قبلت كجلمدك قطب كيسة لحات صدني اللبات يو أفرتني سجالات oo inta baqay hayaan muddada xilhaynta hay'adaha dowlad goboleedka galmudug goluhu wuxuu mar walba u taagan yahay xaqiijinta sidii dowlad goboleedka galmudug uga hirgeli lahayd doorasho hufan daahfuran natiijadeedana la isla ogol yahay golaha badbaadinta doorashada galmudug wuxuu ka digayaa dibaatooyinka ka dhalan kara dib u dhaca doorashada iyo isku dhajinta xukunka waxaan shaki ku jirin in galmudug uu nugushahay dibaatooyin badan oo ay ka mid tahay colaado is-aaminaad xumo ka dhex jirta beelaha dibaatada khawaarijta iyo wixii la midaba sidaas daraaddeed aysan galmudug u baahnayn qalalaase doorasho iyo xukun isku dhajin ciddii arrintaas ku kacdana ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha oo dhib ah goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa in shirki 27-kii may 2024 muqdisho ugu soo gabagaboobay golaha wadatashiga qaranka aan looga hadlin doorashada dowlad goboleedyada iyadoo madaxda dowlad goboleedyada waqtigooda xilhaynta uu dhammaaday ayna halis amni iyo mid siyaasadeedba ku tahay inay xafiisada si sharci darro ah ku sii joogaan baaq goluhu wuxuu ugu horreyn baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex martay deegaanada qaarkood ee galmudug sidoo kalena goluhu wuxuu ka tacsiyeynayaa dadkii dhibtu dagaaladaas waxyeeladu ay ka soo gaartay waxaana leenahay walaalayaal dadka reer galmudug nabad ayaa deeqda ee colaad iyo dhiig daata midna ma deeqo waxaan walaalayaal idinka codsanaynaa in dagaalkaas la joojiyo oo nabadda iyo gogosha wadahadalkaba fursad la siiyo goluhu wuxuu xasuusinayaa hoggaanka waqtigiisu dhammaaday in galmudug iyo guud ahaan Soomaaliyaba soo martay dhibaatooyin badan iyo qalalaaso waxaana shaki ku jirin natiijada xukun laysku dhajiyo ay tahay dhibaato iyo burbur sidaas daraaddeed waxaan u soo jeedinaynaa hoggaanka maamulka in danta guud laga hormariyo midda gaarka ah oo doorashada la qabto goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay gudato waajibaadkeeda mas-uuliyadeed ee ka saaran dadka iyo deegaanada galmudug goluhu wuxuu ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaranka ka hortaga wax kasta oo keeni kara khilaafyo siyaasadeed oo dhaawici kara geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka kooxaha xag jirka ah goluhu wuxuu baaq nugla u dirayaa siyaasiyiinta odayaasha dhaqanka culimada dhalinyarada iyo haweenka ee ka soo jeeda
دولة جبلات كجلمدوك إن كقب قاتان جوان كج جوان كجارستا أريمها حساسية ما دام هو جانك هدد جوجا أو سن هيسن شرعيات وكل مثله مامل كجلمدوك قالوه وهو باقي بيش عالم ك إن دولة جبلات كجلمدوك جانك سيسه سيد الله قدم لها دورشة وقت جابن كل عضة أو هفن لسكون هاللين كرو ugu dambeyn waxaan cadeynaynaa in golaha badbaadinta doorashada galmudug oo soo dhaweynayo hubin kasta hubin ka noqoshada qof kasta oo reer galmudug ah oo ku qanacsan mabaadiida iyo ujeedooyinka golaha u taagan yahay isla markaana diyaar u ah ka qayb galka hawlaha lagu samaynayo bixinayo galmudug goluhu wuxuu rabaa galmudug midaysan loo dhan yahay hesha hoggaan cadaalad ah oo horumarka deegaanada galmudug ka shaqeysa wabillaahi tawfiiq kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet